ilaa 7 ruux oo rayid ah ayaa ku guurooday tiro 6 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray qarax miino oo caawa fiidkii ka dhacay xaafad Ceelqalo ee degmada Wadajir miinadan oo ah nooca boodo ayaa lagu aasay dhinac wadada iyadoo qaraxaan uu ka dhashay qasaare nafi maal gaadiidka gurmadka ambalaaska ayaa goobta ka daabulay dhaawacyada iyadoo dadku joogaal ay sheegeen in goobta lagu arkayay dad go'go'ay oo la aqoonsan kari waayay laamaha amaanka ayaa durba goobta tagay oo baaritaano ka bilaabay sidoo kale waxaa burbur soo gaaray xarumaha ganacsi ee u dhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay sidoo kale goobta waxaa ka muuqanayay gaadiidka nooca loo yaqaan bajaaj oo burbur xoogan uu ka muuqday dowladda kama aysan hadlin khasaaraha rayidka soo gaaray iyadoo muddooyinka dambe ay muqdisho ka dhacayeen qaraxyada noocan oo kale Haajir Abduqaadir RTN TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed